بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وحاوا أنا هذا الكلام يقول حقوق أبنانا يا للي يردن هل كم فديدا حبلها دور كبقلة حبلاضة أقوله إن قارن على كي كل مية مركو هو الرئيس وحندي كم هن غيا شقين كي أوصوا قبتن حسبيا تطبطن الدين كران ما يان لكن حسبك كل مية إلى أي قدومية إلى أي مدى حدودة إلى مدى حوينة جمهورية الصومالي لان ما لنتا كسور دوينة سين قبل كقبيلة إلى أي وشالة إن ويدين وكسويهين وانا كتل مامنتهين رمان قبل الله دور آذي آدبان ذي كم هنا قيا شقوين كآقواتين قريها كراعدين ee register gareysan hablaha iyo dhalinyarada kaararka haysta maanta hadii la xisaabiyo 3500 hablood inta cod ay hayaan hadaan qiyaaso midiba 120 haday hayso waa 630 kun oo cod waa inta loo baahayo xisbiyada inaynu kaga badino xisbiyada kale iyo gobolka Togdheer oo inta ay leeg sameeya waa 80 kun oo cod bay noqonaysaa intaas inta ay idinku keentaan iyey inta gobolka Togdheer keeno oo inta in leega waa 80 kun oo cod ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku badiyay 2017 kii anigu waxa iga ahayd caawa cashadan iyo martiqaadkan mahadnaq idinka laydiin mahadnaqayo in yaro dardaarana oo dhamaan taageerayaasha xisbiga kulmiye ee gobolada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan degan waxa jirta maanta laba xisbi oo ganaax aan aad u cuslaynin ku dhacay runtii taageerayaasha xisbiga kulmiye waxaanu ka doonaynaa aanu horena ugu sheegnay inay ilaaliyaan anshaxa dhammaan waxa la hadlayaa gobolada oo dhan inay ilaaliyaan walaalnimada inay ilaaliyaan derisnimada inay ilaaliyaan nabadda Soomaaliland oo aanay wax rabshada haba yaraatee samaynin maanta shalayda waxaa dhacay waxa aad u foolxun gobolka Togdheer magaalada Burco gaar ahaan waxaa madaxda qaranka Soomaaliland shacabka reer Soomaaliland way ilaali jireen oo way ixtiraami jireen guddoomiyihii xisbiga kulmiye ayaa halkaa lagu shiiday oo gawaadhidiisii la jajabiyey wax dhaqan inoo ahayd may ahayn raalligelin baa laga bixiyey waynu ka gudbaynaa dhalinyaro xisbiga kulmiyeena waxay sameeyeen inay boorarkii xisbiga mucaaradka ee wadani ay jarjaraan ma aha dhaqankeenna inaynu waxyaabaha qaarkood samayno waa in la iska ganaax baana ka dhalanaya iyo foolxumo annagu haddaanu xisbiga kulmiye nahay waxaanu idinku dardaaraynaa in oo xisbiga kulmiye idinka doonaya codka jamhuuriyadda Soomaaliland codka ugu faraha badan la inuu helo xisbiga kulmiye inaad diinta dhowrtaan dhaqanka la ilaaliyo maalmaha xisbiyada kale leeyihiin aan loo soo bixin oo aan la aflagaadaynin waynu tartamaynaa cod baynu ku tartamaynaa inaa inaga ilaalisaan wixii foolxumo xisbiga u soo jiidaya idinkana waxaan idin leeyahay caawa aad iyo aad baa u mahadsantihiin aad baan idiin salaamayaa waanan idiin mahadnaqayaa hablaha iyaga quruxda badan ee halkan fadhiya dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa aad baa u salaamatiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.